salaam calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu waan idiin salaamay dhammaan ummadda soomaliyeed meel kasta joogtaan salaam kadib waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa dhammaan asxaabtii ama ummadii soomaaliyeed uu ka geeriyooday walaalkeena cabaas siraaji iyo inta waxgaradka ah oo caqli ehlu caqliga ah maskaxdoodu way shaqaynayso soomaalinimadu ay ku weyntahay waxaan aad iyo aada ugu tacsiyeynayaa walaalkeenii cabaas siraaji oo ahaa hormuud ummadda soomaaliyeed mataqaanaa usoo baxay ahaa khaasatan dadkeenaan ka yimid alxamdullah rabilcaalamiin northeastern kenya ama mataqaanaa ka yimid xaryaha qaxootiga qaxootinimo ku ahaa xaryaha qaxootiga dhadhaab xaqiiqdii maanta aada iyo aad baan ugu xumaaday geeridu geeridu waa xaq kula nafsi daaiqatilmow laakiin soomaalidu waxay dhahdaa geeridu waxay ku wanaagsan tahay inkastoo geero ay wanaagsaneen ama mataqaanaa xaqba ay tahay geeljir iyo qofaad aqoonin waa mataqaanaa soomaalida waxay dhahda wey waa geeljir iyo qofaad aqoonina geerida ku fiicantaa ladhahaa marka cabaas anagu geeridiisu aad i aad bay noo taabatay dadka iyagu hanka soomaaliya kaleh aad iaad bay u taabatay in cabaas maanta uu mataqaanaa gacan ka gardaran uu mataqaanaa sababsado aad iaad bay noo dhibtay waan ka gubanay maanta waxaweyaan ilaahay unbaa og qof walba oo mataqaanaa waxaa arkaay maanta dhallinyaro badan oo mataqana ka tacsiyaynayo xaqiiqdii waxaan u baahannahay hadaanu nahay ummada soomaaliyeed cadowgeed waa fara badan yahay kuwo waxaaweyaan hada ka hora waaa maqlay cadowga waxaa ugu daran kan jirkaada ku jiro oo adgu kaami a kaas ugu daran anugu aragti ahaan iywa mataqana ila quman in dowlada soomaaliyeed ay arinkani si dhab ah loo baaro ma aha sakadiisbaxbad ugu dhacday iyo niman baa w way ka weyn tahay cabaas ma ahayn qof cabaas wuxuu noo ahay wuxuu noo ahaa road modhel inagu haddaanu nahaydhallinyarada ummadda soomaaliyeed w noo ahaa wuxuu ahaa wadadii aaaanma hiigsan lahayn buu ahaa cabaas cabaas in sahal lagu dilo geerida waa xaq in sahal la dilo lagu dilo waxaan u aragnaa inay tahay mid alxamdulilah aada io aad looga xumaado aad io aad baan ugu xunnahay waanu ka tacsiyeynaynaa laakiin dawladda maxaa looga baahan yahay waxa kani waa jaranjaro isdaba taalo weeyo waxaa la doonayaa jaranjaradaa sida loo jebin lahaa in falankeeda la galo qof kasta ee soomaaliyeed ee han soomaaliyeed ku jiro in la xiro ama la dilo waxaa ka mid ahaa coldoon oo la xiray saadaa kamid ahaed oo la dilay ninkan baa kamid ahaa oo la dilay oo mataqaana cabaas baa ka mid ahaa dadku laabtoodu ay nooshahay anugu waxaan u maleeyaa cabaas inuu sababsaday codkii ama tidex barnaamijka ladhahay maano hore muqdisho uuku duubay uu ku oranayay soomaalidu wixii nagala dhaadhicin jiray iyo markaan soo wada maray lagasoo bilaabo borm lagu keena beledaw kulli wada maray markuuna dhahayay oo habeenki hudbada u jeedinay qhudbada iyada ahayd inuu sababsaday xaqiiqda marka idii sheego dad soomaali inay wada jirto aanan rabin baa jira osomsoomaalida ka mid a runtiiinaa ka hadalna wey ilaahay qabrigiisa waasaxa ugu dhigo waxaanu doonaynaa laakiin caqligeenu inaa nadiifaan ka dhigno war soomaaliya maxaa inoo dana maxaan aamdulla dadkaiyagu birmageydada aan ulan i adilnk aqaylo baanya ankql qabrigiismatqanwaasa alla ugu dhigo eeladii qaraabadii ka geeryoodayn ilaay maaqan bedlkiis wa qyrabaslaakin baa meeshu ku jirto cabaas qof caadi anagii nooma aheyn dadkaiyagu xaryaha qaxootiga ka yimid nooma aheen cabaas wuxuu noo ahaayay

b bliif an cabbas inaan ka weyna so kuwaas iyo kuwa lamid a ayaa jiro oo mataqaanaa han qaxootiga mataqaanaa kusoo barbaaray laakiin laabta ka nool soomaalinimo ay ku jirto aanan mataqaanaa hankoodu aanan marna aanan ba-ann ayaa jiro marka walaaliyaal waxaanu doonaynaa aan u dacooyna cabbaas ilaahay inuu jinnadii fardowsu ka waraabsho ilaahay haladii mataqaanaa uu sabr imaan ka siiyo barse dawlada maxaanu leenahay r-l wasaaraha waanu arkayni wejigiisa in mataqaanaa murugo fara badan ay ka muuqatay cabaas wuxuu ahaa uu sharaxayay lakin rai wasaar halbaanu leenahay rei wasaaraha hadalkiisa mausan raacinin dembigii wixii qolada gaysatay waanu baaraynaa waanu soo ogaanaynaa waanu soo qabanaynaa dowlad gebiyahaanteedaba waxa lagu yaqaanaa waxay tahay indho quraanjo ay leedahay ma aqaano inuu u aamusay in baaritaan horey loo wado hadduu ka hadlan inuu ka hor dhaco uu diidan yahay dolifd mataqaanaa ila mataqaanaa bovezon oo dowladda u xirano maanta qofkii dambiilo ah haduu baxsado lagu qaban kara ma jirto w marka taa in uu xeeladaas inuu wadayn waa wax dhici karo lakiin waxaan aaminsanahay inagu haddii cabaas aanan ciddii dishay aana lake weli jain siday iskugu xiran yihiin kulligood aanan la keenin aanan alxamdulilahi rablcaalamiin cadaalada aan la keenin waxaanu leenahay soomaaliya waxaa weyaan soomaalinimadeenayaaba khalqal gelayso waayo qof kastao dhalinyar oohanl adii anka laga dilo kuwa soo socdo ayaa ba-aayo xaqiiqdii maantu waxaana soo gaaray jabkii ugu darnaa xaqiiqdii markaan ka hadalno wanonahay ummadii soomaaliyeed ama xildhibaanaha ahaad ama wasiira ahaad horaa kasii hore dhintay wanu jirnaa laakin xaqiiqdii waxay tahay ninkani nin yarbuu ahaa nin alamdulah rabicaalmiinisonl buu ahaa niaw cadayn amdad badankudhow ay ka hadlayeen marall mark ninkani xataa marka golaha wasiirada uu soo fariisto nin mabda ama vision fiican ama meel wanaagsan ama wax wanaagsan ama wax ummadaa mataqana soomaliyeed wa u tara ka hadlayo buu ahaa nin mataqanaa agendale buu ahaa marka taa inaan lumino oo qofka nooca camal aan lumino wayna dhibaysaa anag wadaannadhalinyaradii mataqaanaa uulasoo koray xaqiiqdii cabaas dadku la soo koray baanunahay dadku mataqaanaa wayna taabatay xaqiiqdii wayna taabatay markaan fiiriyo comment oo yar dhalinyaro ahaa on saaxiibba aan ahayn mataqaana brash uu qoraayoy xaqiiqdii markaan aqrinaayo commentigaas wa waa ilimeyy commentigiimaku comment. dul ilimeyy mataqaanaa brash arina uu qoraayoy aada iyo aad bay ii taabatay xaqiiqdii ma qofka bini aadamka ah oo mataqaanaa taabashada leh wawaad dhibsanaysaa in mataqaanaa geerida waa xaq laakiin at least mataqaanaa ma ahan ma ahan dhalinyarada soomaaliyeed in la baabi'iyo ma ahan in war ubaxii baanu nahay dadkii maanta dhaxli lahaa dalkaas baanu nahay haddii keeyago caqliga badan ama ehlu caqliga ama ehl xigmada ah la laayo maa inaga dhan maxaa inoo maqan waa su-aale maxaanu sugaynaa walalyaal maxaa mataqaanaa rajo ah ama mataqaanaa mabda inoo maqan ya say mataqaanaa soomaalinimadii iyo hankii iyo ku imaanaysaa aad iyo aada baan u xumahay aad iyo aad baan mataqaana u dareemahaya dhalinyarada soomaaliyeed meel kastood joogtaan ogaada waxaanu doonaynaa cabbaas inaanan oranin cabaas waa dhintay laakiin vishankii wuxuu lahaa inaan annaga hirgelino oon mataqaanaa kor aan u qaadno hankii cabbaas u lahay annaga noogala baahan yahay waxaanu doonaynaa inaan istaagno xaqiiqdii aniga mataqaan waxaan oran lahaa in d kubu badan oo faro badan oo dhalinyaro ah oo cabaas <laughs> ama la mid ah ba maanta jiro ama ka sii mataqaanaa ama ayaa jiro aanan maanta awoodeynin in xaqiiqdii markaay arkeen cabaas camal oo maanta dhul yaalo si qalad ah loo dilay hadee waxaa weeyaan ma aha in ummada soomaaliyeed ama dadka ehlo caqliga ah ama mataqaana in meel cidaa lagu laayo hadaysan dowlada aboodin in wasiiradeeda iyo xildhibaanadeedu dadka bermageedadeeda ama ofishalka ah aysan aboodin amnigooda ama kuwaba ku qaldamin la dhahayo dee cadow cadow kuusoo dhexgalay weeye marka arankaa hadaanu soomaalinahay haday dowladini waxaa la doonayaa dawladu arankaa inay talaabacad oo fog ay ka qaado cabaas kelima ahan kuwo kaloo ka dara baa loo socdaa cabbaas alxamdulilahi rab ilcaalamiin xaqiiqdii markaan ka hadalno allah u naxariisto hadalkay kulley waan soo gabagabaynayaa haddaan ku fogaaday xaqiiqdii iga raali aada laakin waxaau leenahay cabbaasaan u ducoyna ilahy inuu jinnadii fardows u ka waraabiyo ilaahay inuu mataqaana jannadii fardows ka waraabsho ee gacanka xaqdaran baa dishay kuwa dilayno adduunkan iyo aakharab ilaahay inuu ku cadaabo ama ilaahay u soo hanuuniya wax kaloon oran karna malahan ilahay inuu soo hanuuniyaa ka fiican ilahay inuu soo hanuuniyo dad soomaalinimadu qalbigooda ay ku camiran tahay ilahay kacabsigii uu ka camirantahay inuu ilaahay ka dhigo haddii ay soo hanuuni waayaan waxaan kaloon oran karna ma lahana ilaahay inuu mataqaana jizadooda adduunka iyo aakharo uu ku tiso dhiiga mataqaanaa cabaas wasalamu calayikum waraxmatullahi wbarakaatu dina